مناسبة جديدة قدراسية قرن كجمهورية الصومالي لأن أي كشاعية شركة كوك جوليزة قدراس كاسمها حرون تكيد كراشين كقرن كا أي مناسبة سوى حقيقي بقول حمنها جديدة قدراسية قرن كصومالي لأن ماريا هاي الكورتاج يكيد كراشين كقرن كا شركة لها كتر صومالية اسمها قدراس كحرون تكيد كراشين كقرن كا وقارين هالكاسي وحكها الله أقسمها جديدة قدراسية قرن كصومالي لأن مدن شبرت زالة يو محمد حيدري الدبشرة أو كم إذا حمنها جديدة قدراسية قرن كصومالي maalilan waxaan ka warramayna hanaankii uu soo maray qandaraaskan iyagoo sheegay in uu qandaraaskan u dhacay hanaan cadaalada annagu ku dhahan tirada ragga oo weyn wada ereystay bidaareysay imdada soo shaqeynay ayaa nahay halku dhigiguna wax weeyaan ilaahow aqoonaha nagu cadaami ee xalaha nagu tihi kamaanta waaya biritu helaya ka maanta helaana biritu waayay waxay la tahay taasiin in qorso markaas aan isleenay ilaahay baa idinku arkay hadaalad baa suugtay aan isleenay labaatan ka shirkadood muddada baahinta ka socday way soo xareysteen gudda qandaraasyada qaranka shabada Soomaaliland la waajibaadkooda qaran bay ka guteen gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland mudane Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka 20 shirkadood ayaa soo xareystay bakhaarka loo dhisayo kaydka raashinka 20kii shirkadood Soomaalidu waxay tiraahdaa gari 2 nin kama wada qosliso 20ka midun baa helaysa 7 shirkadood ayaa short listkii u soo baxay 7 shirkadood waxa tartankii ku guuleystay shirkada la yiraahdo Gariyare Construction Company oo ku helay 204,533 shirkadaha kale aan nasiibku maanta aanu seen waxaan guul baan u rajaynaynaa haday maanta waayeen waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan saasu ayuun ugu xidhan yahay maareeyaha hay'adda koortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyay shirkadda ku guuleysatay dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka Soomaaliland anigu waxaan uga fadhinaa in la noo dhiso dhisma tayo leh oo qarankan raandhiis u yeesha mustaqbalka runtii wax u tara guddida qandaraasyadan runtii gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenkii xubnaha commission-ka iyo agaasimaha guudbana aad iyo aad baan runtii hawsha wanaagsan ee nadiifta ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xubna ku hadlaya shirkadihii ka qayb galay tartankaasi isla markaasina aan ku guuleysan ayaa guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland waxay uga mahadnaqeen hanaanka cadaalada ee ay ku kala saareen shirkadahan u tartamay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka Soomaaliland wallahi waan ku qanacsanahay 100% sida fiican ee guddiga qandaraasyadu wadaan maadaama illa sharay illa saddexdii galmeen inuu gaadhi sidii meeli kormeerkan aan ugu suganay waxa weeyaan waxaan ilaahay ku qorin ciidan meesho waan ku qanacsanahay 190 sida ay hawsh u socoto qalin kana caaf ka weyn mas'uul ku hadlaya shirkadda Gariyare oo ah shirkadda ku guuleysatay dhismaha kaydka xarunta raashinka qaranka Soomaaliland ayaa halkaas waxa uu ka ballan qaaday anigoo ah shirkadda Gariyare Construction Company inaan tayada ugu fiican iyo quruxda ugu fiican aan u dhisi doono hoolka insha Allah bismillaahir rahiim waxaan ku codsanayaa dhamaan tartamayaasha ee walaalaha ay la tartamayay iyo guddida qandaraasyada qarankaba inay igu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawsha aan ku guuleystay inuu Ilaahay igu astiro